بوشه دسو ما علیلان بیشاره ما اوکتین عد بحنام باب لحین کش وشیو بین حین حسبی الله شعب كسومالان وحي صدح يطبان كبشا نوفمبر اي سنة كان لبدا كون يتضبية طبان اي قعان تهدا كود دوران دونان مدحوينيه شناد ايهو قامين لها شانتا سنة يسو صعدا وحانا نبان بشعب كرير سومالان ميل كستو اي چوغان لغو ورقلين اي اي نورور كاي كومي دين سيهين تلفشنة دا مدح بانان اي كهول غلاد دالك سومالان اي سيبا او كاشان اي اكاديميغا نبادا يهور مركز سومالان اي تضبية طبان كبشا طبنا دي لبدا كون يتضبية طبان اي دين قبان دونا dood qoran oo su'aalo lagu weydiin doono saddexda musharax madaxweyne doodaasina waxa ku hirdami doona oo ka qayb gali doona saddexda musharax madaxweyne ee xisbiyada kulmiye wadan iyo wicid shacabka Soomaaliland waxay u noqon doontaa fursad inta aan go'aansan cid ay codkooda siinayaan inay su'aalo ku weydiiyaan iyadoo musharaxiinta madaxweynaha ay si toos ah uga jawaabi doonaan su'aalahaasi hadaba doodda musharaxiinta madaxweyne ee Soomaaliland waxay qabsoomi doontaa 17 bisha tobnaad ee sanadkan 2017 goobta ay ka qabsoomi doontaana waa hoolka Green Plaza ee magaalada Hargeysa waxana doodaasi idin soo qaban qaabisay oo si toos ah ugala socon kartaan dhammaanba telefishinada ku midaysan ururka telefishinada ee Siba oo